wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Saad Cali Shire ayaa furay kulankii saddex biloodlaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda kaasi oo waxyaha wasaaradda horumarinta maaliyadda wax kastaaba ay ku soo bandhigtay qorshihii sanadka wixii u qabsomay iyo wixii carqalada ee ka hor yimid kulanka way ka soo qayb galeen agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo dhammaan agaasimayaasha waxyaha wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaa lagu lafaguray sidii wax kastaaba ay uga midhadhalin lahayd qorshihii loo asteeyey wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shire oo ka hadlay ujeedada kulankan iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay waxa ka mid ah dalkiisii ujeedooyinka wasaaradda waxaa ka mid ah oo tiir dhexaadka sidii kor loogu qaadi lahaa tayada maamul maamulkuna wuxuu ka kooban yahay san hada jeer idhaahdo waa qorshe iyo fulin iyo dabagal weeye maanta waxaanu fulinaa waa dabagalkii waa shirkii saddex biloodlaha ahaa ee caadiga ahaa ee la isugu iman jiray ee lagu soo bandhigi jiray wax waliba 14 waaxooda wasaaradda wixii uu qorsheysnaayo wixii ka qabsoomay isla markaa waxaa lagu falanqeeyaa wixii carqaladay ka hor yimay u suurtagelin waayey waxyaha qorshahooda inay fuliyaan haddii ay jiraan qorshe aan fulin markaa runtii waa kulan aad iyo aad u muhiima halkii laga sugi lahaa sanadka markuu dhammaado ee la isqiimeyn lahaa sanadka intabayaaqadiisa waxaanu isqiimeynaa saddex biloodle walbaba si markaa looga hortagaba wixii carqaladii jira laga yaabo inay baajiyaan ama daahiyaan waxqabadka qorshaysan ee haray.